رئيس الوزراء الصومالي دكتور عبدولي محمد قاس iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa ku yimid booqasho gaaban dalka Norway ee magaalada Oslo. Ra'iisul wasaaraha ayaa wafdiga uu hogaaminayo waxa ka mid ahaa ambassador Nuur Cadde iyo hay'adda dawladda Engineer Irisow. booqashada wafdigan ballaaran ayaa ah mid ay kula kulmayaan hogaanka dalka Norway madax ka tirsan oo ay kala hadli doonaan arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya iyo sidii loogu soo heli lahaa nabad guud ahaan dalka Soomaaliya. madaxda sare ee booqashada ku timid dalka Norway ayaa lagu wadaa in dhowr maalmood ay joogi doonaan dalkan iyagoo markaa kulanka ay la yeelan doonaan sida lagu soo warramayo ay noqon doonto maalinta salaasada ee soo socota. kulankaasi ay la yeelan doonaan Soomaalida dalkan degan, isagoo Cabdulle sheegay inuu kala hadli doono Soomaalida xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya uu ku sugan. Haddaba wax ka weydiiyay ra'iisul wasaare Cabdulle in mudanahan uu la kulmayo Erik Solheim ee ku sugnaa dalka Soomaaliya muddo sida uu sii fogeyn ay jirto warbixin sheegaysa in ay jirto in contractiyo la kala qalanayo interest uu jiro kaasoo sheegaya in dalka Norway uu Cabdulle uu yimi inuu sii baafiyo contractiyo hore loogu soo galay magaalada Muqdisho. mar uu iga jawaabayay su'aashaasina waxa uu yiri I'm here to talk to our friends of Norway who help us, who are really doing a great work in Somalia, in every aspect of it, in the area of the humanitarian situation, in development, in reconciliation and peace building. Norway is one of those countries that contribute to Somalia, has helped Somalia without conditions, with no conditions attached. And I'm not here to sign any private contract or any contract for that matter. I don't know what the contract they are talking about. What can you tell about the gas or benzene when you get Somalians? Do you know? Can you say anything about it? Hopefully, if there's oil or gas in Somalia, we will be able in the future, when we get peace and stability, to extract our mineral resources and our natural resources. And if Norway help us in the future in that regard, like any other country, then we welcome. But I'm not here to sign any oil contracts or oil deals. I'm very glad you're bringing up this because I've heard this rumor within the Somali community here and abroad. So let me just say that this is completely false. I've been involved in peace process in other parts of the world, in Sri Lanka, in Sudan, in Nepal, and whenever there is a peace process, there are conspiracy theories, always. And there is, of course, the issue is completely transparent. Everyone can get to know exactly what people I met and what we discussed. No, not at all. Frankly, at the moment, I doubt that a lot of oil companies are very eager to join into Somalia because of the political and violence problems there. So first, Somalia must be stabilized under Somali leadership. Then future Somali government can get into contracts with whatever oil company they may take an interest. waxaan kaloo wax ka weydiiyay ra'iisul wasaare Cabdulle bal arrimaha Somaliland oo iyadu u taagneyd muddo 20 sanadood inay gooni isu taag ay samayso kana soo qayb gashay shirkii Soomaalida loo qabtay magaalada London 23kii bishan ee sanadka 2012 waxaana uu yiri isagoo ka hadlayay arrimahaasi Somaliland jiritaankeeda iyo inay ka wada hadli doonaan arrimaha mustaqbalka Soomaaliya. Somaliland is part of Somalia. First of all, we have a policy. That policy is the unity and the territorial integrity of Somalia is a sacrosanct. However, we cannot bring Somaliland back to Somalia or back to by force. Nobody can do that. So the only option that we have is to have a dialogue with them. We have to having a dialogue with Somaliland, and we're very glad that they came to this conference. We haven't met formally, but we have met informally in the hallways because we are Somalis, and I myself, I have relatives in Somaliland. My cousins are in Somaliland. My nephews are in Somaliland. So we have to have a dialogue, peace. And dialogue with them. What do you mean by independence? They are going to let me finish. We have to show Somaliland that
Somaliland will be better off being part of Somalia than being separate from us. You know, as I always say, a government is a social contract. You know, and you cannot enforce that contract by using force. They have to see, Somaliland has to see its interest in being part of United Somalia. And we have to make sure that they see that. And hopefully, I believe, now we have the EU, Europe is coming together, North America is coming together, the East African community is coming together. So Somalis also will be able to come together and unite and be peace with each other. kulanka labada mas'uul ee ka socday dawladda Norway iyo Soomaaliya ayaa kula kulmay halkaasi su'aalana lagu weydiinayay ku saabsan arrimaha Soomaaliya iyo sidii nabad loogu soo hoyn lahaa guud ahaan geeyiga qaaradda Afrika khaasatan dalka Soomaaliya in muddo 22 sanadood dhibaato ay ka jireen. Xasan Saciid, telefishinka caalamiga ah Royal 24 magaalada Oslo ee dalka Norway.